dadkayga aan jeclahay reer garowaha waxaan uga faa'iideysanayaa oo aan badan ku celceliyaa horta markii koowaad inaan cashuur bixiyo noqdo qof markuu cashuur bixiyay uu ka adag yahay soo moodi waanu gartaa cashuurta bixiyay waxaad ugu qabatay xaq buu leeyahay xaq buu leeyahay inuu ku yidhaahdo anu cashuur bixiyaanahay cashuurtaan bixiyo bari gabanaga hor fadhiisanaa anagu anagu dadka anagaa barinaa noo kaalayaay sanadkii baa dhammaad xisaabaan xidhayay kaalayo nala eegay warkaalay wax na weydiiyay oo banaankaan u fadhiisanaa laakiin taa midkii dulmaa doonaa inta loo yimaado la yidhaahdo soo fadhiisa halkan bal maxaad noo qabatay lacagtayadii tusaale ahaan anu markaan yimi hal milyani waxaan naf lahayn ayay oo doolarda ahayd miisaaniyadu maantana dee waad garansaay waa dhowr iyo toban milyan oo weyn weliba weliba anugu ku adkaysanaayo colaad badan iyo cadaawo badan bay ku soo jiiday inaan transparency furnaan daah furnaan inaan dadkiiga kula wadaagno colaad badan bay reer berbera ugu keentay waa dhaqaalo badan bay heshaa lacag badan bay haysataa lacag badan bay lacag aanda lahayn bay iska haysataa waxaasay ka soo baxay lagi waxaan ku faraxsan inay bulshadeedu aragto horta waxaan uhaya waxay tahay igula leh saartama marka waxaan farayaa inay cashuurta bixiyaan adeegyada aasaasiga iyo waxa loo qabtayna inay gartaan iyagu leeyihin siday maanta u garteen geedkaas ugu leeyay qofkii taabtaba lagu qabsanayo calaamada meel taalan saado mid goosa lagu qabsanayo ammaanay taho maanta nabad gelayso kursigaas maanta isagoo dan guuda demay dhacayn halkan halkeen inaad iska fadhid kursigan iska yaallo demay dhacayn waayadii maymay dhacayn taha oo wax lagu yaqaanin meenahay laakiin maanta wuxuu ka nabad galay dadkii deegaanka waxay u garteen inuu qofkii hadee martiina uu ku fadhiisanaya uu ku farxayaa uu jeclaysanaya marka in hantidaadii waa taho saa kuu qabatae inaad ilaashato oo aad garato inaad adigu aad leedahay waa qof war ku hadal National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda